Komishinka Doorashooyinka Soomaaliyeen ayaa saaka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ka kala diray shaqaalaha agabka iyo gaadiidka maalinta berri ah ay ku bilaabmayso doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka Soomaaliland oo berri codayntooda looga dareerayo guud ahaan degmo doorashooyinka dalka. Goobta lagu kala dirayo shaqaalaha iyo gaadiidka ka howlgelaya goobaha codaynta gobolka Sool waxaa goobjoog ahaa Komishinar Maxamuud Daahir, Guddoomiyaha Komishinka ee gobolka Sool Cabdillaahi Labagoley, Saraakiil isugu jira Boliis iyo Military, iyo Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire. In hawsha aynu gacanta ku hayno ee ah hawshii doorashooyinka oo muddo 9 bilood gaadhaysa laga soo shaqaynayay oo doorashadeedu ay berrito dhici doonto in Ilaahay horta inagu guuleeyo nabadgelyo inagu dhameeyo insha Allahu ta'ala saasaan Ilaahay ka baryana. Marka labaad waxa weeye goobtan aynu ku sugannay waxaanu ka kala dirannaa goobihii gobolka Sool saad ogtihiin badde waxa weeye berrita maalinta berri ah oo ah bisha 31-keeda waxaa dhici doona doorashooyinkii isku sidkana ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Gobolkuna wuxuu ka kooban yahay 4 degmo. 4 degmo aad iyo aad baan ugu mahadcelin, Ilaahay baa mahadle. Waxa weeye maanta waa 30-kii bishii 5-aad 2021. Waxaynu halka u taagannahay inaynu maanta dhammaan goobihii degmada Laascanood iyo Tareex oo iyaduna saaka baxday inay goobahoodii caawo wada hoydaan. Waxaan bulshada gobolka Sool oo maanta loo diyaar garoobayo in doorashadii la galo oo 4 degmo Laascanood, Caynabo, Tareex iyo Xudun iyo goobaha laga codaynayo dhammaantoodba bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay codkooda dhiibtaan. Waa la tartamayaa, tacab badan baa la geliyey, hadday diiwaangelin tahay, hadday abdhay tahay, hadday kaar qaybin tahay. Marka bulshada waxaan leenahay war waa maanta mirihii aynu intaas soo beereenay maantaynu guranaynaa. Ha la codayo, fadhiga ha laga kaco, gobolka codkiisa ha la muujiyo. Murashixiinta waxaan leenahay masriixii iyo ololihii iyo hawlihii oo dhan waa soo gebagabeen. Qof kastow si sharaf leh oo nadiif u tartan. Annaga waxaan nala ka rajaynayaa cadaalad, waxaan nala ka eegayaa inaanu arrinta ka garsooro maalmaha aynu ku soo foole oo maanta laga bilaabo. Waxa weeye Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa awoodda ugu sarreysa leh. Waxaan rajaynaynaa in nalagu ixtiraamo, waxaan rajaynaynaa qof kasti inuu meeshu kaga aadan yahay hawsha insha Allah ka soo bixi doono. Naloona soo ducayo insha Allahu in hawsha Ilaahay inuu ku guuleeyo si aynu la wada socono caalamka oo dhammi Soomaaliland ba soo egaya. Maanta cid kasta waxay leedahay war doorashada isku sidkan ee gola deegaan iyo baarlamaan xaaladeeda cid kasta indhaha ku soo haysa. Waxaan rajaynaynaa in hawshaasi insha Allahu berri si fiican aynu ku qabsoonto gobollada oo dhan, gaar ahaan gobolka Sool. Aad iyo aad baan ugu adkaynaynaa inay arrinka aad inoo ku ilaaliyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Arrinteenu maanta meesha ku haynaa arrin aad iyo aad u weyn oo masiirkeeda leh oo ummaddeenna iyo adduunyadu bayna soo eegaysa weeye. Innagana waxaa laynagu rabaa dadaal fara badan baynu soo samaynay, berri baa inagu hadhay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo sakhiro innaga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo sakhiro innaguna dadaalkii aynu soo samaynay berri baa inagu hadhay. Qof waliba halka uu joogo ha iska xil saaro oo waxa aynu meesha ku haynay adduunyadu soo eegayso ama martida caalamku joogtaba inaynu ku dadaal. Military iyo boolis dhammaantoodba iyo asluub si wanaagsan bay ugu hawlgaleen gobolka. Marka haddii Ilaahayna berri waa 31-ka haddii Ilaahay ka dhigo, waa inaan si wanaagsan oo nadiifa oo nabadgelya uga hawlgala. Bulshaduna waa inay si wanaagsan u codaysaa. Waa nabadgelyada ilaasha axsaabta xisbiyada waxa weeye si wanaagsan oo nadiifa oo nabadgelya ku suga haddii Ilaahay ilaahdo. Nin walba waa codkiisa. Waxay la tahay maanta waa maalin weyn. Waxaanu joognaa shaqaynu in badan soo qabanay oo Ilaahay wanaag iyo sharaf inoogu soo dhameeyey. Intii hore halkii ugu dambeysay ayaa maanta la joogaa.
وحرجينيا نول بابا وحي وانت سو شقيسني انت حانك والله مريا انو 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 بروت هليو قف والبا او ديغان كترسان اما قبل كترسان حكو عصانيا هل كي وقا قضين لها انو عاوي تشوغو موف متوغو وممنوع وحي برلو قارو استيكرد وممنوع علامة لها أسعبت وممنوع وحكست أولا لم يكن كرابة لما أقلا مركا يشرع يعني الله قاسمه كمشك الله قاسمه ربنا كل يوم نكا مشرحة وحلقة ربا أتكا إيو إنو عضيه شاس مركا ويحي أدخو سب الله ملاهايد إيو ويحي أدخو الله لقوس إيو ويحي أدخو شكا سنة لايد بوات صور دميس طلوة كمشكا اسكاله شرعي إيسا إنغام كسا لغو شقينا يا دور شحري حلال ونكسمه ربنا إدي له قريبا صوب حيسا نمبر كأنت على جي ودفوس ما ينير بك قول السنة أنت كقول السنة سواء إني كقنا عذا إني عارف إلهي وقت الكوين أسوق هرسيان مركز الدارك أنا وأنت عبد الفتاح محمد عبد التلفزيون كصهن الله سبحانه